aan ku bilownay waxaa markii ugu horreysay magaalada asmara ee caasimadda dalka eritrea ku kulmay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiyaha ururka o n l f kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu booqasho rasmi ah oo saddex isha qaadanaysa uu ku tegay dalka eritrea maxamed cumar cismaan hogaamiyaha o n l f ayaa v o e da u sheegay in madaxweynaha soomaaliya uu xubnaha o n l f uu ka raaligeliyey dhiibistii cabdikariin qalbi dhagax ee ethiopia loo dhiibay kaanu aad iyo aad uga xun yahay sida u dhacday buu mataqaanaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad uga xun yahay raaligelina uu ka bixinayo hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay marka raaligelin buu runtiisa bixiyay urur ahaan uu loo soo jeeday uu raali ka ahaada arrinta ayaa wixii aan ahaa dhacay waxaa lagu talagelin bay ahayd runtiisii uu mataqaanaa uu yani uu madaxweyne hujoonasicin ahay bay mataqaanaa dad kale u maamuleen hogaamiyaha o n l f ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu u sheegay in o n l f uusan u aqoonsanayn urur argagixiso ah madaxweynuhu horeyna wuu u sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go-aankiisa inuu ictiraafsan yahay hor uu sheegay haddana wuu sheegay mawqifkiisi inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaas inuu urur yani argagixisaa yahay ururkaas urur gobonimo doorka inuu yahay buu u aqoonsan yahay madaxwe